waxaan ku arkay I saw it in Toronto. All Somali girls are befriending Jamaicans and Somali men are getting angry. They are getting mad. Toronto ayaan ku arkay gabdhihii Soomaaliyeed oo Jamaican wada raacay. Raggii Soomaaliyeed way xanaaqsan yihiin, waali ayay isku rideen. Waxaan ku jiraahdaa, maxaad macna darro dhiikaray isugu kicinaysaan? Sababtoo ah Jamaicanka waxba kama qaadi karaan oo uguma hanjabi karaan sideenna oo kale markii aan waddankii joognay. You see the reality? Why Somali? Anaga dad geesi baan nahay. Jamaicanka, why can't we stop them? Why don't we stop the Jamaicans from our girls? Waad aragtaa xaqiiqda jirta Soomaaha. Maxaad Jamaicanka u joojin weyseen? Maxaad Jamaicanka gabdhaheenna uga celin weyseen? There is this cultural belief that a jereer or a madiban or a gabooye, he cannot marry the other Somali group. Why? Waxaa jirta caqiida dhaqameed oranaysa jereer, madiban ama gabooye ma guursan karaan Soomaalida kale. Maxay tahay sababtu? Ii sheeg maxay tahay sababta aysan u guursan karin? Tell me, why can't he marry? What is the reason? I was teaching at York University in Canada. Warna ala abudku yal galada. Wallahi bilh. Wallahi bilh. You know what? Midib kalasso. And I tell them, welcome to the real world. Waxaan macallinka ahaa jaamacadda York ee dalka Canada. Waxaan arkay arday Soomaali ah oo ka cabanaysa cunsurinimo. Waxaan ku jiraahdaa ku soo dhawaada dunida dhabta ah, sababtoo ah anigu waxaan qabaa tababar aad idinku isiiseen markii aan dalkii joogay. Waxa aad ka cabanaysaan waxba iigama duwana Jabdol Shah. Xitaa hal maalin oo keliya weligay cunsuriyad kuma dareemin Canada, sababtoo ah idinka ayaa horay ii tababaray. I never felt even single day in Canada that I was discriminated. Never. Because I was already prepared by you guys.